السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ولاليال واتان سوقي فيديو كهدا شعير كدين عكر هباني بول داني وقبت سوماريكا وحان شعر يسوي كان kan kirim halkan aan ku hayo aan soo raaciyo kaasoo isla mawduucaas kiribkan waxaa ku hadlaysaa Cadna Aadan Ismaaciil, doctoressa Cadna Aadan Ismaaciil oo lawada yaqaano macruufa ayaa ku hadlaysa. Waxay cadaynaysaa dee jacaylkaas inuu yahay mid aan waxba ka jirin meesha, jacaylkaas mid iska labla kaca oo iska aan waaqica la soconin inuu yahay cadaynaysa waxyaaba kasoo horjeeday sheegaysa. Si kastaba ha ahaatee, horta labada shacab, shacabka Puntland iyo shacabka Somaliland, labaduba waa laba shacab oo wanaagsan, laba shacab oo Soomaaliyeed oo wanaagsan, laakiin labada shacab oo dhibaata haysta. Shacabka Somaliland waxaa haysta siyaasiyiin tuuga ah oo beenaalayaal ayaa haysata, waan arxan lahayn, ayaa mudda hadda 26 sanadood ah ku ciyaaray. Shacabkan Puntland waxaa haysataa siyaasiyiin caama daqoona oo aan yani adduunka waxay ka fahmeen siyaasaddu waa khiyaano, khiyaanadiina farsamadeedii garan maayeen. Markaas waxaa dhacdaa inay deguuldarrooyin badan u soo hooyaan maaragtay Puntland, guuldarrooyin fara badan iyo Puntland hadda muddo dheer ay dhisnayd. Ana guuldarro maalin walba waa guuldarro oo guuldarro ay ka dambeyso waa ku dhacda. Waxaana waxaa keenaya waa siyaasiga dabalka ee aan adduunka maqlay waa la iskhiyaanaya, khiyaanadu waxay tahay in aan garanay. Markaasa mararka qaarkood waxaad arkaysaa wax khiyaanay buu isleeyahay, dibba buu qaadayaa oo shacabkiisi buu ku dhufanayaa adduunka. Sidii dhacday cabdiweli sidii ku sameyn jiray armihii 4x5 dowli meyn dowli garanay. Waana munaafiqiin, siyaasiyiinta Puntland munaafiqiin weeye. Munaafiqu waxa weeyaan astaamaha dee uu leeyahay xadiista waynu ku aragnay, waxa weeyaan hadduu hadlo been buu sheegay. Mataaso cabdiweli iyo cumar cabdirashiid iyo kala midkaaba waa arrin maaragtay aad ku aragteen ballan hadduu galo wuu ka baxaa. Haddii la aamino wuu ku khiyaanayaa. Saddexdaa shuruudood ee munaafiqu leeyahay mas-uuliyiinta Puntland ee maanta taagan, siiba labada nin ee leeyahay Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli kaas waa ku dabaqantaa. Waxaa dhacday doorashadii dhowey deegaanada yeelatan SSC waa la sharfay. Dhibaatooyin jira awgeed oo aan lagu qaban karin deegaanada SSC doorashada xildhibaanada aan lagu qaban karin ayaa waxaa lagu shartay Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid inay ku maragtay doora lagu qabto garowga tii ka dhacday waa weydeen isdaba marintii iyo dhibaatadii iyo dad ay iyagu rabeen inay keensadaan say doonaan bay yeelay. Kaaga si daran markii xabar la tegay aqalkii sare ayay waxay uga talaasileen Somaliland inaa Cumar cabtay oo isna munaafiqada shafka u garaacay, yidhi anaa doorashada idin siinaya xildhibaanadii SSC-da oo dhan waxay iga tanaasileen. Xasan Sheekh haddii markii la odhan lahaa, ila la odhan kari lahaa war Xasan Sheekh oo adiguna maamulo doorashadeedii adigu qabo xamar ku qabo waa la yeeli kari lahaa, lama yeelina wax la sheegay. Kuwa kan u heereeya oo wax la qabta oo wax dadka dhiga tii ku shaqeeyay waata ee Somaliland ma doorteen ay xabari ma doon, xabar reer Somaliland ma doon. Marka waa siyaasiga dabalka ee caynkaasi kan Puntland jacaylka aan sheegayo Somaliland ee dhinaca ka raran Somaliland u qabo
maalintiina iska dhigayo wax somaliland kasoo horjeeda, habeenkiina u dhuumanayo oo telefoonka u diray, waxaa uga habboonayd galmudug inuu la yeesho. Ay taasi isku dhaqan yihiin, isdareen, isku dhuli yihiin, iskaashan karayaan, wax wada qabsan karayaan, ya kaasaa u dheer. Laakiin marna xagga comfort buu dhaqaa, midlood buu dhaqaa, marna wuxuu tagaa hargeysa waa inay shaqada isku lahayn. Geelooda iyo dabeeradooda meelna ka wada. Marka inaas unba ku saabsanayd cajaladan daawasho wacan adna aadan adnana waxaan leeyahay habar yar ood mahadsan tahay noolow adiga iyo Faisal iyo Muuse iyo inta idin la midka ah ee maaragta cuqdada iyo qabyaaladu ka buuxda. Haddaydaan jirin waanu ceeboobi lahayn, waxaanu tusaale usoo qaadanna ma heleen. Marka habar yar ood mahadsan tahay boqolkiiba boqol noolow. سبحانك اللهم وبحمدك، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. marka meel dekad laga sameeynaayo dooni ku caariday uu dabeytana hareerteeda lagama dhigo, dekad lagama dhigo, waa la dirsaa. waxaa dekad ka dhiga meel ama ka hor joogsada inay meeshaas dekad noqoto laba wax: badda dhererkeeda, baddu biyaha hoostooda sida dhulkeenu u leeyahay buuro iyo dhul bannaan ayay badda hoosteeduna u leedahay. marka meel buura ku dhex jiraan biyaha hoostooda maraakiibtu ma dhex mari karto, oo dee waxaa ka hor imanaya buurtii baa ka hor imanaysa oo way degayaan. marka waxaa loo sahamiyaa meel baddu fog tahay, biyuhu dheer yihiin, oo markabka iyo maraakiibta halkaa maraysa si waasaca oo nabadgelyo ah ay u soo dhex mari karaan. meelaha khatartu jirto ama buurta soo dhowdahay, madaxeedu soo dheer yahay, ee laga yaabo in markabku jiirana, waxaa la dhigaa calaamado biyaha dushooda sabeeya kubbada waaweyn ayaa la dhigaa. marka kubbadahaas waxay maraakiibta iyo dooniyaha u sheegaan in halkaa agagaarkeedu halis tahay oo aan la marin. markaa calaamado ayaa loo dhigaa, sida waddada loo calaamadeeyo ayaa biyahana maraakiibta loogu calaamadeeya, iyo dabeylaha, dabeylaha meelaha mara. berber meel godan bay ku jirtaa, baddeedu way dheer tahay, oo buuraheena golis ee soo taxan ayaa xagga badda usoo janjeera. qaar way dhaafaan oo badday sii dhex galaan, oo baddii iyo biyihii bay markaa ay xanibaan maraakiibtii. meelaha qaarna buuruhu way ku dhammaadeen oo biyaha ma galaan, oo biyuhu wixii mar haddii badda la galo way dheer yihiin, oo isu socodka maraakiibta way leeyihin, dabaylna way ka nabad gashaa berberi. meelaha qaar ee xaggaa geeskaa shisheeye Soomaaliya, Boosaaso iyo maxaan kula Qardafuu iyo maxay dekeda u noqon waayeen, lacag kastoo la geliyo noqon maayaan, waayo laba wax baa ka hor yimid: badihii oo biyahoodu gaaban yihiin, iyo dabayshii oo aanu ogolayn oo ka hor joogsanaysa oo horeba loo sahmiyey inaanay dekedo waaweyn noqon karay. marka shiishka badan ee Soomaaliland kaga yimaada xagga bariga shisheeye, Qardafuu iyo Boosaaso iyo dhulka kaga yimaada, eg inta afku buk lahaa, inta uurku buk lahaa, afku bukooda. waxaan doonayaa dadku inay fahmaan sababta dacaayadda faraha badan leh ay bariga uga imanayso. waxa weeyaan dhulka Ilaahay berber siiyey, ee Soomaaliland siiyey, ee abtiyaaladay siiyey, ee ehelkay siiyey, ee qarankayga siiyey, horta waa lama jiiranaya. marka haddii aan waayo iyanayay helin, ayay horta dacaayaddu u badantay. haddii ay helayaan way imikaba baayacamushta bay ku jiraan, oo way soo dhoweeyaanoo Boosaasaha la sameeyo oo meelaha la sameeyo way yidhaahdaan, uma yeedhanayaan nasteexo, waa berbera ku xidh, waa berbera ku xidh, uguma turayaan berbera halis baa uga imanaysadan iyo waxaan dacaayadahan la yidhaahdaa. nasteex iyo maxaa naxdin loogu turayo berbera maaha, waa xasid. marka horta waxaa wanaagsan inaynu fahamno
maxaa inoo dana? saldhigan militari ayaa dadka ku xeel dheer arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyaddu ay ku tilmaameen inuu yahay fursad ay u baahnayd Soomaaliland oo kor u qaadaya mustawaheeda siyaasadeed. 25 sanadood 26 sanadood waa anigu hadda waa fikirkayga baan la siinaya, ku salaysan maskaxdayda iyo waayo aragnimadayda iyo sidaan u darsay mawduucaas. Ma wax inoo danaa mise waa waxaan inoo danahayn? Markaa waan dhegaystay dhowr dhinac, waan dhegaystay. Markaa anigu rayigii anigu cidna aadan ahaan ayaan u dhiibanaya, anoon xisbina ku jirin, lacagna laygu siin, goobjoog iyo meelna aan ka ahayn meeshii heshiisyada lagu gelayay. Laakiin Ilaahay ugu mahadnaqaya in heshiiska la galay, waan ku celinayaa Ilaahay ugu mahadnaqaya in Ilaahay berbera u soo jiiday heshiiskaas. 25 sanadood baynu maanta aynu ka soo go'nay cadowgii weynaa ee ina baabi'iyey. Halkan maanta aynu joogno waad garanaysaa waxay ahayd, meeshan imika istaanku yahay waad garanaysaa. Markaa cadowgii ibaabiyey ee iduqeeyey ee isxasuuqay ee goobtan aynu joogno ka dhigay meel dadka lagu dilo ama lagu gumaysto, maanta iigu turi ku farxi maayo. Dadkii aan dilay hambadii ka hadhay ayaa iga madax fiiqnaanaysa, ku farxi maayo cadowgaygu. Markuu leeyahay waxaan idinka turayaa ama idinka digayaa halista idinka iman karta, oo shalay halistii iga iman jirtay maraakiibtii iyo maxaan kula dabaabadihii iyo diyaaradihii aad ugu duqaynaysay, maynaan markaaba aanan u baahnayn inaad gannaxdo. Maynaan markaaba u baahnayn inaad maatada ka naxdo. Gari laba kama wada qosliso. Nabadgelyada Ilaahay baa ahayd, laakiin maskaxna waynu leen. Waxaan anigu rayigayga ka dhiibanayaa, oo aanaad haddii cid lagu xidhayana anigu diyaar u ahay, haddii ay khalad tahayna anigu khaliga khaladkaa keli ku ahay, haddii aan sax ahayna Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Ilaahay kelmadaa saxaa Ilaahay waafajiyey. Berberi way dayacnayd. Waxaa taa ii raaca berberi dekad way noqon oo weligeed bay ahayd. Haddii Ilaahay sida niyadeenu tahay Ilaahay inooga dhigo oo ay kobocdo oo la dhiso oo bayac mister badan halkaas soo maro, waxay u baahanaysaa cadowgan badan ee maantaba doonaya inaanay dekad noqonin u yaraysan maayaan. In shil ka dhaco way jeclaysan lahaayeen. Burcad badeedii haddana ay dib u soo nooleeyaan ee horeba uga taajireen, ee dhagxumada u samaysay geeska Afrika oo dhan dhagxumo u soo jiiday, in mar kale haddana dib loo soo abaabulo way jeclaan lahaayeen. Awood militari oo maanta Somaliland oo diyaar maanta inoo ah oynu iskaga celinana ma hayno. Tol adag oo ciidankooda inoo huraya oo aynu iskaashaanbuursanana maanta ma haysano. Waynu samaysan doonaa yoomka ayaan way iman, laakiinse cidda alaabadoodu meeshan marayso xaq bay u leeyihiin inay waxoodii ilaashadaan. Waa ilaalin tujaarad ilaalinaysa weeye, waa ciidan tujaarad dekad iyo isu socodka maraakiibta, ma lihin insurance ama maxay ahayd caymis, ma lihin damaanad bank oonaysa markabkaagu hadduu biyaha iga ku dego anaa kuu celinaya oo kuu magdhabaya. Markaa horta in la fikiraa loo baahanya, oo la isu dheelitiro ilaa wax walba waxay leeyihiin, waxay leeyihiin laba dhinac bay leeyihiin, laakiinse in loo eego waxtarka weyn, dhinaca weyn in laga eego, ma xumaantaa badan mise wanaagaa badan mise waa isku dhowdhow yihiin? Anigu cidna aadan ahaan waxaan qabaa in wanaagu badan yahay.